Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu qaabilay safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dowladood. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga Ibrahim Guudle Isxaaq. Kusimaha madaxweynaha jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya David Conker ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Ingiriiska. Safiirka ayaa marka hore kusimaha madaxweynaha jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha golaha shacabka uga warbixiyay taageerada mar walba dowladda UK ay Soomaaliya siiso, isagoo sheegay in ay sii kordhinayaan waxaanu aad u amaanay horumarada kala duwan ee dalka ka socda. Waxyaabaha labada dhinac ay aad kooga wada hadleen sidoo kale waxaa ka mid ah arrimaha bani-aadnimo ee Soomaaliya iyo sidii dowladda Ingiriiska uga qayb qaadan lahayd caawinta dadka gudaha dalka ku barakacay. Sidoo kale waxay ka wada hadleen arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka ka qabsoomi doona Soomaaliya iyo siday u noqon lahaayeen doorashooyin qof iyo cod ah. Waxaana kusimaha madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu dowladda Ingiriiska uga mahadceliyey taageerada mar walba ay siiso dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Ugu dambeyn, kusimaha madaxweynaha jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo safiirka dowladda UK ee Soomaaliya David Conker ayaa sida soo hadal qaaday arrimaha amniga iyo garsoorka dalka iyo sidii dowladda Ingiriiska uga qayb qaadan lahayd horumarinta hay-adaha garsoorka ee dalka. Ibrahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.